magacayga waa cabdi aadan barake liibaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh salaan kadib marka hore waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay dunida ka joogaan sidoo kale waxaan salaamaynaa ka soo qaybgalayaashii kulankani oo isugu yimaadeen beelaha jareerweyn ee ku nool koonfur Afrika maanta guriga Sultan Ibrahim Maxamed Ali waxaan isugu imaanay in aan cabirno dareenkeenu ku aadan dilkii loo geystay marxuum Axmed Dowle oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaan tacsiyo u direynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed sida ay ugu danqadeen dilkaasi fooshaxun oo ka soo horjeedo diinteena islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed waxaan u direynaa baaq dawladda federaalka Soomaaliya labada aqalka hoose iyo aqalka sare ka codsanaynaa in cadaalad la hor keeno waadna mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وهذه سمعني لمان أمة الصوماليات ملك الجوتان قرطة دب وادعاء لكن دب هذا سوغاري أمة جريروين ودب صومالي ودنا يكون دان خالين خاصة ذاتك صومالي بنتوك جريروين أو كورنول ودما ديس يدي بديسم سلام كبعد وحن باقص جديرة كو دولة الصوماليات هذه عدالة كشقينيسو وإن ذاتك ظلم السمية لصوب قبتها لا نجيا إن حريتان حتى ما وإن دلوا لقيا أو لا دلاني تاس ما حد عين خفي خف دلو إن لدل أيا دين الإسلام كشيء جيسا خفي قعان قول قعان تلا يقول خفي نقتل يقول مركب أمة الصومالية دولة الصومالية وحاربنا إني سفي على العدالة وكنتو تهذا كله الميديا يا وحنا كأركي ضد إسكاه هاللايو وده إنك سؤال لقبي ما يقع جرير بالو قبي محل صوت أفريقيا وقلت صوماليا وضعنا هاي جريعي جرير وإسرائيل الشيء وإذن دلني مركب حلو بهاي هاي إن قفوا وراك أدحش ما يسكمل كل شيء من هند الدون سيان لوكين ودنك من هند دولك مالك لكي يبي أو ودنك لكي يبي بنين أنا وحنا يا زمالي بنتو جريوين ودنك ودلني ودلني وأنا ودري أنا نهاي مركب وحنا مركب أنا ربا إن أشياء دتك أما جلاء النقطة أما دتك على هذا سكوكها دتك جريوين إلى قرار وفيريان أو أي كفير صدار رماها لسمينا وعلى هذا كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا دمان أمد الصومالية وحن سجار عن تيرانيو يتعسي ودريا إهلدي يولاليه يعرفتي وكتج مرحومك وحن لين معي سمري من الله ينكسي السجنة جنة فردوس لاقي وحن دليل أسوء جدنا يا دمان أمد الصومالية حق درada ay ku dhaqmayso oo dadkan walaalaheen naloo geysanayo taasu waxaan ku xisaabtamaynaa u maleynayaa subax qiyaamaha ilaa hadda wax iscelinaya ama maarko qof guur xalaala galayo oo dib loo geysanayo abidkay ma arag marka macsida ma rabtaan waa fahmi waaye marka waxa idin dhiiraa qof walbo qabriga ku sugaya ilaahay ka qof ka fiican ama ka يعني كم مدن مجرو هذا إسكندر حسن إذن كم مدن وحن مدن تين مره اتقوا الله إلهي كبقى وحنلاقي بيش جرير ويني يعني دول مجلسكو هايو وحبي الله وفير سنة ما فهمت أنت أديك حق اللي هيد قف حقي سأدور له هيد أديك قدرها لو سمعي ما لنا كذا ما يستطيع هنا نسكو منا هلا هذا على مدوره و باقي أوصل جيرنا بيش جريروين دولتنا وحنا عدالة هذا موجودة ودولة صح آتاي يعني أنا حبسي
wax noocantoda ma aha ee waxaan u baahannahay qofkii wax dilay in la dilo siduu u dilay in loo dilo kii wax gubay in la gubo أحمد دولة ها إلهي هاونا حريصه لما انتهينا نستمر إيمان الله نغسيه تعسي كدب وحمد لله أمد الصوماليات ملك استويجوغان أنا معنا علاسك عدادسك صومال بنتو أي خادم سوفتي تاي معناها all of us وحنا هاي مسلم هل دينا شيغنا هل لقدان قهدلنا مركا ما أهن إن معناها القاران الله يشاء أمور forever inaysan ahaato maaha ruuxu bini aadamkana marka aad soo raacdaysatid mar walba waxaa ogaanaysaa markuu darbi soo celiyo inuu adag ugu soo noqonayo marka ilaa uu soo noqdayaa la gaarsiinin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan horta aad uga xunnahay ilka foosha xun ee loo geystay walaalkeen marxuum axmed dowlo tan xigta waxaan leenahay ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo ilaahay qabrigiisa u waasiciyo maxaa kale waxaan kaloo rabay inaan idin iraahdo aad baan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inta ka damqatay inta maxaa la dhihi jiray dareemahooda gaarka ah ee ku wajahan inay difaacaan inay ka doodaan inay ka dhigayaan dhibaatada loo geystay marxuumkan waxaan leenahay runtii waa dhacdo aad u xun waa dhacdo aad u fool xun aanan weli Soomaali looga baran waana markii ugu horeysay ever aan aragno waxaan oo kale ee ka dhaca Soomaaliya waxaan leenahay run ahaantii waa wax maxaa la dhihi jiray aad u fool xun waxaan rajeynayaa inaysan tan dib dambe u dhici doonin haddii Ilaahay yiraahdo marka hore timay salaame dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo adduunka ku roganaba bacdan may tacsiya tiiraanyo la taandire reer Saalax ama cidda ka geeriyoodii Axmed Dowlo mayle inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun aabaha iyo familka iyo xaasaska soo dhaafiba mayna leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iimaana sinksiyo asana ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada firdowsa aayatii ku waraabiyo axmed gacanka xaq darantaba magaalada muqdisho dilanka geysiti iyadoo la maraw maaragtayo asi igaarjeeya oo guur xalaale ku weydiiyo gabar kale Soomaaliyeed maaragtayo gacan qaad loo ku suubi marka insha Allah tacaala aad baan ku xunna adoonu ana beelaha jirarweyne ku nool adduunyada daafadiyo gudaha wadanka laftirshaba intaas kadib mayleeya dawladda Soomaaliya iyo maamulada ka jireen wadanka oo dhanba ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu horeeyay halka cabsido dhibaatada beelaha jirarweyne la kahay inta kale oo dhanba la dhaawlo heebsooy waxa way aad u tiro badanta haddii la dhaho maaragtay muqdisho hiiraan sida maaragtay beledweyne jawhar oo dhibaato xoog leh ka dhigtay oo xataa maamo waayeel la ku qabsidi magaalada Kismaayo oo kaleento iyo meel kasta oo beelaha jirarweyne ku nooleenay inta la heebsooy la dhaawo intaas oo dhanba dhibaato xoog leh oo la jeesidoy dawladda marka may baaqan ka diraan maadaama dawlad maantay taaginta ah oo culays iyo dhibaato kale aan ka haysan dhinaca bulshada waa in xaqiiqda sida dhabta ka gacan qaada dhibaatooyinka ka jiraan wadanka iska daytana qaabka bulshada Soomaaliyeed umiday lahayd mayna maaragtayo mahad celiye dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed aan shal saarayna jilac jireer maantay arintaas ka dhigtay magaalada Muqdisho aad baan ku wada danqidi walaalaheena gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha dhalinyaradaba odayaasha culumada sidoo kale inta wax badan maaragtay ka dhidiyana hadii ahayti wadankii iyo banaankaba dhamaantii ma aysan leeyahay mahadsanteena ilaahay subxaanahu wa tacaala ku midoobena ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dhigo wadankeena ki barwaaqo iyo nabad ka soo hooyada ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dhigo maanta waxaan isku nimid in aan tacsi u dhigno maxallaha marxuumka meesha magaalada Muqdisho lagu dilay Axmed Dowlo waxaan tacsi u dirayaa halkaan aan kaga dirayaa marxuumka Axmed Dowlo qoyska uu ka tagay caruurtiisa iyo eheladii uu ka tagay macnaha waxaan u diraynaa macnaha tacsiyo tiiraanyo leh ayaan u diraynaa insha Allah waxa kale macnaha aan mahad u celinaynaa macnaha inta Soomaali weyn oo adamqashada ka muujisay arintaas hadii ay yihiin macnaha culimada diinka iyo hadii ay yihiin macnaha inta kale macnaha ay ka aad ugu damqatay especially macnaha gabdhaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad kaga dhiidiyay macnaha arintan macnaha dhacday macnaha si mahad gaar ahaan ayaan u diraynaa insha Allah marka waxaan rabaa inaan ka hadlo macnaha arinta cunsuriyad inaan ka hadlo ilaahay subxaanahu wa tacaala aadam u abuuray
aadamna wuxuu kasoo bixiyey xaawu kasoo bixiyey liyaskuna ilayha ilaahi subxaanahu watacaala dhahay bini aadamka oo dhanna wuxuu ka yimid hadduu jareer yahay iyo hadduu carab yahay iyo hadduu cadaan yahay iyo hadduu wax walba yahay waxaa laga yimid aadan ayaa laga yimid nin maanta dhihi karo macnaha jareer meel kalu ka yimid hadduuba qof hayo ha soo bixiyo ilaahi subxaanahu watacaala aadam ayuu cid kasta kasoo baxshay awooddaas uu ku sameeyey inuu kasoo bixiyo aadam cid kasta kasoo bixiy shiinaas kasoo bixiy afrikaan kasoo bixiy carab kasoo bixiy cadaan kasoo bixiy awooddaas wuxuu leeyahay awood kasii weyn uu leeyahay marka soomaali waxaa idin sheegaa yacni timahaas korkii madaxaas idin saaran macnaha iyo idinku mashquulin dadka kale macnaha dadka kale hadday idinku mashquuliso macnaha waxa waaye dembi waaye waxaad samaynaysiin waxa la dhahay kibiraad samaynaysiin dadka oo la yaso dhibkeeda leedahay dad yasid ay la mid tahay in macnaha dadka macnaha hoos loo fiiriyo ama timo lagu fiiriyo ama midab lagu fiiriyo dhibkeeda leedahay marka waxaas waxay keenaysaa kibir ay keenaysaa macnaha santaag ay keenaysaa macnaha dhibci basay keena dhibcihii naarta ku geyn lahaa aad ku badsanaysaa ninkaana dhibcihii jannada geyn lahaa aad ugu badinaysaa macnaha ilaan laba khasnada ku taalaada qiyaamaha midna waxaad ku shubanaysaa naarta waxakeeda ku shubanaysaa midna jannada ku shubanaysaa mar allaale marka midabkaas iyo waxaa lagu kala gedsiyaa oo intimaas lagu kala gedsiyaa waxaa idin leeyahay cunsuriyadda aawadiin iska daaya oo yacni wax dembi idin keenaayo waaye meel xun idin keenaayo waaye ka jooga macnaha in macnaha ka joog lideen macnaha haddana idin tahay anigana waa tihiin macnaha haddana idin tahay afrikaan dad bini aadamka macnaha kula tagayo macnaha laas jiinsi kuma tahay wuxuu ku kala tegi macnaha diin ku kala tegi macnaha afrikaan waaye kan waaye meesha ma taal bini aadamka diin ku kala tegi karaa afrikaan iyo mid walba u naqdo hal aabay u socdaan maysanka salaamay inta soomaali roogtay inta muslim ate inta islaamnima sheegadoyde dhibwiinga dhiyo soomaali nin un ugayna male nin un dhigayna male nin un aragayna male tv galagsa saaro facebook galagsa saaro marka sheeqa rooge shariifa rooge marka dowlada la sheegoy dowladan la sheegoyna mana fahamoyno ninka dhaadhiciya base wal unjira walaalahayno isingay ku jirteena un wadamo kale roogna soomaali kasoo roorni wadamo kale koyni wadamo koyni haddana naftana ninka haay marka de waxaas amal dheebna haddana wadanka un roogna horanka sii cararaan hadda walaalahay sintuuge salaanta kabacda tacsiyadaas dhiida maysin dhahay sawar iyo iimaan alaa ninkasiyo nan un dhimidayna male adduunkaana wali lam rooga iimaan iyo sawara la ku ruuga horta aaqaro ala nin badiyo ninka aaqarada dibad sida wal waayona male nan ilaahay tuugnana wal usumyaale male aaqara wala adduunya marku maysan dhafaday dad musluna ene soomaali jareer iyo jilee iyo waxaas waa aqoon daraway maysan dhafaday inta soomaali ruugta inta south africa ruugta inta maraykanka ruugta inta wadamo ilaa uumin maysan dhafaday waa inaa horta caqli isweelna horta بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وسلطان إبراهيم محمد علي ما أنت كلن كأموري وقتي عن باش جروينا يو أديال كلا الصومالي أنا وياري واحد إن وتعسين أحمد دولة أنا وتعسين وحن كذا تعسين دتكي وأهلي الساي وحاسس كيسي عروتي أو تعسيننا وحن كحنا إن أو تصير أو عرحن درا إن لود دلو أو ورن يو دبلغ بتصير أيام كحنا arrintaas aan maanta u taagnin waxaan leeyahay anoo ah suldaanka beesha jararweyne ee koonfur africa waxaan u tacsiinay walaalahaygii kii axmed dowl ahaa oo la dilay marka waxaan ka codsanayaa dowladda in ay dadka dileen inay sharciga soo istaajiyaan waxaana ka codsanayaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas ay meel mariyaan oy si islaamnimo ku jirto si bini'aadam ku jirto in arrintaas u qabtaan ayna sharciga soo istaajiyaan waxaan kaloo sheegayaa waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha amba dadka jareer amba jilca aadan dadka oo ka dhiidhiyo arrintaas oo aad uga xanuunsada ka hadlay aadan u mahadsiin waana u hambaleynaynaa waana macnaha arrin aad looga baahan yahay haddana waxaan fariin u dirayaa culamo diinka suldaamada odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay soomaali arrintan haddii hadda laga hortagin berri arrin weyn ayay nagu noqonaysaa waxaan ka codsanayaa in dadkaas qof waliba mas-uul ah qof waliba baarlamaan ku jiro xildhibaanada iyo suldaamada odayaasha dhaqanka culamo diinka iyo dadka dhanba oo mas-uuliyiinta in arrintan jararweyn lagu hayo xoogaa in wax laga bedelo waxaana ka codsanaynaa dowladda in dadkiina ay soo istaajiyaan maxkamad wixii sharciga waafaqsan in dadka la mariyo si dhaqsana loo soo qabto